hadalkay isaga ka soo baxaya wuxuu gaf ku yahay mustabaca reer Soomaaliland wuxuu gaf ku yahay xukuumadda iyo xisbiga waa fayeenka u yahay gudoomiyaha waa ogeydeena waxaa doortay golahii wakiilada ee shacabka soo doortay si kalsooni leh ayaa loo doortay ummadu dhan u arkaysay waxaan ka codsanaynaa xukuumaddu inay faa'iidooyin ka bixiso haddii ay kula socotana way caddaan doontaa runtii xalay markii aan daawaday kliibkan ay ganacsato soo saarta roodhida ay ku samaynayaan inay ka heshiiyaan qiimaha oo runtii marka la eego internationally cartelka waxaa la yidhaahdaa cartel ama marka ay shirkado ku jiro suuqa xorta ahi ay u dhaqmaan ama u heshiiyaan mujtamaci ay wax ka iibinayeen oo si monopoliya ay ugu heshiiyaan qiimahaas shaygaas iyo gadniinka agabka taas waxaan qabaa inay qayru sharci ahayd ciddaa meeshaa fadhiisatay iyo waxay ka soo saareenna runtii qalad bay ahayd gef waxay ku tahay mujtamaca reer Soomaaliland ee saboolka waxaa markaa u baahannahay waxa weeye qiimahay sheegiyeen qiimihii hol zeel brisku ahaa waxaanan qabaa inuu ka sarreeyo ka dadka lagaga iibinaya oo markay meheradaha dhigaan iyo dadka danyartaa ciddu ku gaadhaya inuu ka sii sarreeyo ka waxaana aada uga codsanaynaa hay-adaha ay khusayso ee xukuumadda executive-ka ee wasaaradda ganacsiga ugu horeyso inay tallaabo ka qaadaan iyagana si gaara inaanu loola xisaabtamo haddii ay jiraan duruufo iyaga haystaa in laga saacido balse aan dadka inta loo heshiiyo meel la fadhiisto aan qiimo loo goyn tani waxay lid ku tahay suuqii xorta ahaa oo quality-gii iyo tayadii shaygani lagu tartami maayo maadaama qiimihii meel la dhigay waxay imanaysa markaa in shay tayadiisu jaban tahay in dadka laga iibiyo oo dadka uu gaadho iyagoo ku helaya qiimo isku mid ah waxaa ka baxaysa meesha wixii la odhan jiray innovationka iyo casriyeynta markaa runtii gaf bay ku ahayd annaga kudi ahaana kolley shir baanu ka yeelanaynaa waxaanan jecel lahay in si degdega jawaab rasmi ah looga maqli doono golaha hadday tahay iyo xukuumadda hadday tahay abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil ma ogtahay in shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab plus oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabbay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka dahab plus gal app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab plus marka uu kuu soo dego isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $162 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab plus shirkado iyo shaqsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahabbay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon adeega impesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee ii dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus